oo dharab ku yaallo waa fiid dhawayso oon yaro dhakoolay riyo aan dhex qaaday oo cashadheeri dhulka qaar dalxiiska dadku wuu ku dhaato dhoobadheriyadeenna dhabiboholayaasha dhanka beri maluurta aqallada ku soo dhow dharaaraan taxaashka ku dhammaystay dooxa dhabigodarhayaasha anoo dhayda maalay oo dhaac u seexday maqlay oo dhawaaqa dhegahaygu raace yaro sii dhegaystay fuurida dhacaysa igu soo dhawaatay ana soo dhaqaaqa dhugashada dareenka dhufashada hankayga naftu dhiiranaanta kolkay u baxdandhaaday dholosho xaggeeda dhaqsaylaba aadi waa dhamac tacayle kolkudhoon yar dheehday dhirbaaxada ay gaadhay ayaa heedha dhuuxa dhuduhiyo jirkayga lafta dhabarka haysa wadnihiyo dhankiisa durbo kala dhantaasho ana lay dhammaada iyadana dhankeeda uma dhicinba heedhe sida lay dhaqaado dhowr goor u dhayda intan yaro qaliilay dhawaaqyada odhaahda salaam kula dhawaada iyaduna dhambaalkan hadalkani aan dhiibay si yaroo ku dheela intay uga dhaqaaqday dhoolaha cadays dabadeed dhammaystan xaragada dhacaysa labiskeeda dhiibsan dhaygaga naftaydu kolba dhinac ka eegta dhuduhiyo jirkeeda iyo dhibirsanaan waa gabo dhammaysa waa curada dhoolsho maba arag dhibaato dhammisba ku noosha waa dhaqan asluuble waa qurux dhabeela waa qorax dhacaysa midabkeedu dhoosha kaan dhaqan horweyna ragu kuma dhacayo waxa dhinac ka taagan dhoob yaro hungoobay waa kuyaro anigoo kala hoosa waxaa dhinac ka taagan dhoomig yaro hungoobay oo dhiil gadaaman dhangadii ku haysta balse uma dhawaaqo iyaduna ma dhaado ana waan dhex taagnay kurigana dhaliili dhowr goor kolkii aan dhaayaha ku hiifay ka dhaqaaji meesha qoraxdu dhawaatay anigoo dhammaysan sheekada dhabeeshan gobolkii dhacaayay eersada dhankiisa dabadeed dhammaystan xaragada dhacaysa labiskeeda dhiibsan dhaygaga ka qaada dhacalihiiyo garayska cunaabiga u dheeri waa dhaxal ayeeyo dhoof looga keenay subiciyo dalaal leh oo gadafta dheeri dhanka sare jirkeeda idilkuba dhammaysan taakada dhexdeeda kolka ay dhaqaaqday sida dhabiga ciirtay waa dhalan ilaahe cid uma dhigmayso xagga dhararka jooga gerigii ku dhowday luqunteedu waa dhud xadhig baa ku dhooban dhildhillada jirkeeda rabbi kuma dhammeeyey waa waxa dhantaalay dhaawacayna ruux afku dhuxusha weeye waa kuwa dhammaystay timo dhabarka gaadhay oo madow dhalaali waa kuwa dhiggeeda asaageed ku dhaafta dhafaruur bislaatay iitacab ku soomay dhuluuyahana fuulay inta dhabar u seexday dharaartaa yartaasi uga soomay dheefta wuxuu shimburku dhawaaqa iyagoo dhankooda sheekada dhuraaya aniguna dhambaalkan fariimaha udhiyo fiin yahay dhegayso hudhudow dharkaynka inta dhega ka goyso caanaha dhacaaya dhagaxaanta oo dhan bal ku dhiga warkayga ku dhibtooday meesha gabalkiina iidha gudcur soo dhag yeelay dharwaagana cidiisu dhaxan igu abuurta kaymahan dhex seexday dhadadii ku hoortay sida dhibica roobka igu laba dhacalays dhanka aanu seexdo sayixii ku dhoomay kolka dhabanka saaro jiridhaca dhammaado waxaan dhibanahaasi oo waagi gabalkii dabay dhacay waxaan dhibanahaasi dhaawacan ahaado kolku waagu dhayska ku dhameeyey oosha dhadadiina duushay dhalaalkii cadceeda intuu dhiigu diiray dhaayaha ku fiirshay dhinacyada agteeda waa dhalow bannaanba waa meesha xaa seexday nimcadii waa dhalow bannaanba oon lagu dhowaanin dhuxulaa ka guuray dhibicuna sagaal gu dhagac kumaba si dhaygaga kol yaabay rafoorkana istaabtay dhididkaygan hooray dhab ahaan dareemay inuu dhabarka qooyay kol qudhoon dhawaaqay dhegidana ka booday waxa dhacayna fiirshay gartay oo dhibkaygan dhaladhool kan caasha laba aha dhabtiiye waa riyo waa riyo dhammaatay